wararka naga soo gaaraya degmada dhadhaban ee gobolka faafan ayaa sheegay inuu dagaal culus ka socdo aagaas. Ciidanka deegaanka oramada ayaa saaka subaxii weerar ballaaran oo dhowr jeer ku soo qaaday sentarka qoloji, halkaas oo ay degan yihiin kumanaan barakacyaal Soomaaliyeed ah. Maamulka oramada ayaa ka cadhooday kadib markii keelaagii canshuuraha lagu qaaday ee kaaraamar dhalla geeyay inta u dhaxaysa qoloji iyo baabili, taas ayaana sababtay inay saaka dagaal soo qaadaan. Goob jooga halkaas ku sugan ayaan qadka telefoonka kula xidhiidhnay si aan uga wareysano khasaaraha uu sababay dagaalku iyo xaaladdu hadda say tahay. Saaka abaar markay ahayd 12:10 subaxnimo ayaa dhanka bidix laga soo warfay, kadib hormoon ka soo weerartay ciidankii halkaas fadiyay ee keelaaga joogay. Horey waxaad u ogeydeen labada keelaa oo lagu soo garabsaday waa inay jireen, markaa weerar bay soo qaadeen. Weerarka adigu ilaa alaankana kula hadlayo xabadu meelaha buuraha dhexdeeda kadib bay ka dhacasaa. Khasaaruhu sida maxaa ku dhahdaa xaqiiqada hadda lagu hayo shan dhanka xagga oramada oo ciidanka oramadyada waa oomdayda waa laisha xabka xaqiiqada waa la sheegayaa. Qabasho sidoo kale inkastoo socodeen oo la-aantaa ilaa hadda manaha da ciidamadu ay socodaynin, qabashona way sheegayaan in nolosha qaarkood ugu qabtay. Sidoo kale waxaa jira 4 shacab oo dhaawac soo gaaray oo shacab gaalka degana ahaa. Marka hadda waa lagala kaxay isheeday keylaagoodii oo xadhigoodii wixii hadda waa lagala kaxay oo uraha lasaga waa laga dibbaa looga furtay keylaagii fadhiyeen ayagu. Marka horena ayagaa weerarka soo qaaday. Weerarka salaadii subax buu bilowday baad dhahday, ma ciidanka oramada ee deegaanka oromiya soo qaaday mise maleeshiyaan iyo dad kaloo shacabaa soo qaaday weerarka? Adugu wixii oromiya wixii maleeshiyaanba hadda soo fadhiya, marka maleeshiyadii oromiya oramadaa soo qaaday weerarka. Dagaalka hadda marka muu socdaa xilligan mise waa weli? Alaanka muu socdaa, xabadan buuraha dhexdooda ka sii dhacaya. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inayna aad u aqoonin meesha uu dagaalku ka socdo, bal sharaxaad yar naga sii goobta uu dagaalku ka socdo waa xaggee, laakiin dhankay u dhowda. Meeshuu dagaalku ka socdo waa qoloji ee weerarka oramadu ay ku soo qaaday, waa baabiri sukadeeda weeyaan. Berdowad waxaa jirtay in keylaaga joojiya ee kaalabarna ku yaalla in xaggaa la geeyey oo la geeyey barakaca qoloji meesha ladhaho qoloji. Oromiyana dankooda waxay ka soo rareen oo keelaag waxay ka soo qaadeen ay ku lahaayeen meesha wadada fiiqad ka leexata baabirinta la garaa ka leexatay keelaagood ka soo rareen waxay keeneen isla qoloji sinteeda keeneen xarga keelaagana meelu muuqday keeneen. Haddana saasoo tahay saaka ayaamada wadi marka waxay wadeen inay ciidan halka kusoo daaburaan oo ciidan meelaha ay kusoo uriyaan oromiya maleeshiya beledooda camal oo maxaa ku dhahday ciidankoodaas wada wata. Marka saaka markay ahayd abaaran 12:10 subaxnimo weerar soo qaadeen ciidanka marka weerarka lagu soo qaaday maliis booliskii deegaanka Soomaalida mise waa maleeshiyaad iyo wax kale oo shacab ah? Saaka marka liis booliska dagaalka may galeen maanta mise waa maleeshiyaadka waxa dagaalamaya? Liis booliska weli dagaal ma gelin? Liis booliska dagaal ma gelin. Waa aad ba umahadsantay walaal.